بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعنا ونعكسن داود يعلم أن تيمبا كنا صدق هذا ورك تي في كرسن أو أنستو صديق كسو تبيو استوديا تي في في مجلة نيروبي. أنا جو عبد القادر عمر عبد الله قد بدأ ورك وجود رونا وحكم دام مدحوينها مامور كبدلان عبد الوري محمد علي قاسي وبدو هو جاي من يو أي سفر شقوق هاي كسو أم ببحين مجلة جروي iyagoona soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shir loogu magacdaray isdhexgalka bulshooyinka muslimiinta iyo kristaanka ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasoo ay soo qaban qaabiyeen ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shir ay ka soo qayb galeen guddiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isla markaana sare loogu qaaday muraalka dadkii ka soo cararay dagaaladii ka dhacay dhowaan dalka Yemen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ururka dhaqaatiirta haweenka Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay deeqda uga agaarsiiyeen dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerooyinka ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qayb ka ah ugu yaraan 8 qof ayaa waxa ay ku geeriyoodeen gobol ku yaalla dalka Ciraaq kadib markii baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu qarxiyey halkaasii.